badan labaatan shan qof walba wixii uu arkay saasaan rabnaay maaha deynna ma rabno dee aha waajib la isku leeyahay waay dowladdu certificate dowladdu certificate inay maanta badbaadada qaranka qaranka qofka ka qayb qaato oo lagu tilmaamayo inuu ka mid yahay dadkii badbaadada soomaaliya ka mid noqotay. ninkaan diidin dembi looma raacanayo, dambiilo waayo wixiis diibi waaye dembi waaye dembi aa lagu haystaa la dhihi maayo, laakiin labadaas qofi uma sinaanayaan soomaaliya uma sinaanayaan soomaaliya. ninka dowladda muraad uu ka lahaay certificate noocaas faaqa iyo midka aanay certificate ugu lifaaqnayn soomaaliya uma sinaan, dowladdana uma sinaan maanta, lianna waa privilege privilegekaasi certificate kaasaa kamid ah muxuu ahay majlisyo iyo meelo dadka muxuu ahay loogu yeero yimaadeen oo kuwo kalena ah imaan karana kamid ah qofkaasi wixii uu soomaaliya u geystay abaalmarinteeda iyo maxaan ku dhahay ka aba uu leeyahay. intaasa aad iyo aad aan ugu mahad celin waan haddana maantana waan u mahad celinayaa. prospectiga aad iyo aad uu fiican yahay, lacaga aad iyo aad u fiican ideen in kalena way soo socotaa. lacagahaasi waa waxa aan rabno inaan intaan ka maarmi karno aan ka maarano inaan muxuu ahaay dalkaan wuu burburay kuma filnin keliya dal adduunyada burbur ka dhaco dowlad aan ka dhacdo oo keligiis isku filnaado isbixiyeen caalamka ma jiro. dal kasta oo burbur ka dhaco dagaal sokeeye ka dhacay caalamka kaalmeeyey ama un aan u kaalmeeyo ama dalal saaxiib la ah ha kaalmeeyaan, marka waa u baahannah. laakiin masaladan waxay tahay caalamku meesha uu naga kaalmeyn kara ma soo gaari karnaa? haddii caalamku meel uu naga kaalmeyn karo soo gaarin annagu nama kaalmeyn kara caalamka. labaatanka sano lasoo dhaafay caalamku nala joogay waa nala meeqa shir meeqa maxaan ku dhahda statement meeqa resolution meeqa caalamku soo saaro. soomaaliya mar kasta wuxuu jeclaa in la badbaadiyo, laakiin marar badan annagaa waxaa u diidnay fursad in nala kaalmeeyo oo nal oo wax nalagu darso. maanta waxay taagan tahay marka sida aan nahay weli caalamka waxba nooguma qaban karo. magaalada muqdisho ma imaan karaan, soo degi karaan, magaalada ma tegi karaan, xagga ma ka dhici karaan. madaxda dowladda qaarkeed markay u yimaadaan conditions iyo shuruudo aan muxuu ahay terrible oon laga hordhigayaa intaa qof haysata lagaba fuji karo, dowladdu war dhaaf qofka xataa ma dhihi karta ka leexo. yani caqabadu waa badiyan. annagu maanta waxaa inaan soo gaarsiino meel soomaaliya amni macquul oo acceptable oo isa adduunyadu criminal meel kasta waa jooga, wax dilo wax dhaca wax waxeeya, laakiin nidaam laga cabsado dowladda ninka dambiilaha uu ka cabsado kan muwaadinka ah nadiifkana uu ku raaxaysto doonaado inaan la nimaado nala yarba. waa maalintaas maalinta maxaan ku idhahdaay ee kaalmay karaya aadaan u aaminsanahay commitment dhab ah oo caalami ah oo soomaaliya in la saacido ah ayaa jira. masaalix dhexana laga leeyahay been maaha, annaguna dabcan masaalixan adduunka kalena marka in maslaxad nalaga lahado bal hebel maslaxadu naga leeyahay ceeb ma aha. maslaxadaana laga leeyahay ana diibeyna maslaxadda naga leeyahay weliba annaguna maslaxadaan leenahay oo aan rabnaa inaan helo. raagta misaan tegay muxuu ahay maan todobiyo labaatanka dal oo eu ku jirto wasiiradooda arrimaha dibadda iyaan muxuu ahay la kulmay oo isla jira discussionku waa gabadha muxuu ahay commissionka madaxda ka ah Catherine Ashton ayaa waxay tiri maxaa ka rabtaa Yurub madaxweyne, maxaa rabtaa Yurub Soomaaliya inay u qabato hawsha. horta waxaan dhahay Yurub Soomaaliya waxay ku sugan tahay meesha ay ku sugnayd 1945 dagaalka sokeeye markuu dhamaaday xagga daaraha iyo infrastructureka iyo tarka iyo barakaca iyo qaxootiga iyo waxa Yurub maalintaas meeshay ku sugnayd aan ku sugannahay oo ay noo dheer tahay laba arrimood oo berigaas Yurub aan naga xisana maqabin burcadbadeedna ma qabin berigaas. marka waxaan intaas xaaladaas markaan kusug waxaan ka rabnaa andhaha in wixii ayada badbaadiyay berigaas. United States ayaa Marshall Plan wax la yihaha u sameysay oo Yurub adoonsi kale meeshay ka badbaaday ay ka kacdeen. maanta waxaan ubaahannaha magaci doonaa loo bixiya Marshall Plan ki Yurub 1945 ayasha oo kale Maraykanku hal dowlad ah ayaa Yurub muxuu ahay saa u badbaadisay 27 kiinan dal waxaan aaminsanaan dahay
haddii aad si dhaqan loo kaalmaysaan muddokan si role model noqoto adduunyadu ay ku daysato kuna faanto inay imaan karto. Waa la sacbiyey waana layga ballan qaaday. Bisha soo socota 16-keeda ayaa la qabanayaa shirki ugu horreeyey international ah ee dib u dhiska Soomaaliya la hadlaayo. Breaking logu sameynayo marka shiran maantaas go-aanka maalin daydka ma jiro, lakiin in shirkaas la qabo mida ugu darma go-aanka waa maatintii la kaalmi doon kale jiskii hore Soomaaliya loo sameyn jireen oo kale inaanu noqon shirka sooka aad iyo aad uga qoslay wasiirka arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda Finland maalintii meeshaan loogu yimid arrintii soo xusuusiyo maalintii warkaas aad tiri waa dadku wuu taabtay waana la iskula noqday waana naga dhab. Waxaan rabnaa ma gaari karno meeshaas haddaan isoo gaarsin ganacsatada ka qaad qaar ka muxuu ahaa donations uga qaad qaar daad kuwa maxaan ku dhahdaa dekadda ka hel cashuurihii badiga raadi meel kale wax ka aruuri waa inaan soo gaarnaa meel gacanteennu wax kasoo gaarno qaban karo kornoo bixin kara waa inaan soo gaarnaa. Kan muddaan maanta waxay ka mid tahay caalamka lagu xaawura physically dalka haddii nidal degan oo nidaam iyo dowladnimo sharci ka jiro in la arki karo la muuqan karo iyo kalsooni inay jirto xanaa kalsooni war dowladdani waa lagu kalsoonaan karaa wixii loo dhiibana dadka way gaarayaane ninkii baahnaay oo barxa loogu dhiibo maa qanacadaas waxaan ku samaynayna waxay tahay proceskaas aan qanacada yani kalsoonida noocaasina ku abuurnata wa yani mar walba in qadaayaadka ama isiska waaweyn ee dalkaan uu leeyahay in sidaan oo kale waa 200 million 500 isku timaado maalin 100 isku timaado laakiin in public forums looga wada hadlo la leeyahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad maasintiin waxaan rabaa warkii inuu kusoo gaabiyo annagu haddii aan nahay dowladda Soomaaliya wixii ogaan la-aan annagoon ogeyn meelaanan ogeyn ka dhaca dana dalka qaybo kamida wax ka dhacayo ma ogeyn dana dowladdii ma joogto meesha qof accountable u ah inuu u rogoorti garayo dowladda oo wasaaradda arrimaha gudaha uu 4-9 mar uu riboor siiyaay meelo badan oo kamida dowladda ma joogto kama jiraan. Taas macnaheedu wuxuu yahay waxa ka dhacaya in badan oo kamida ma maqalno ma ogeyn marba baan maqalnaa oo maxaa koraa waqtigii uu ka dhacay uu ka dhammaan ama interve ama haddaan jeclaan lahayn inaan wax ka qabano intervention ku sameyno. Marka maadaama ay sidaas tahay duruufo badanaa imaan karo wax badanoo jeclayn inaan qabad karin gaari karin xarunna marka yaanan aada ugu celcelina laakiin waa muhiim ila tahay hawshaana lala qabto. Inta kaleo aad iyo aad aad umaadsantihiin aad iyo aad ayaan ugu mahadcelina mar kale dadkii safarada dhaadheer soo galay gaar ahaan walaalihii dibadda ka yimiday diyaaradaha soo raacay qaarkood wuxuu dhowr iyo 12 saacadood flight ay soo galeen iyo ka badan walaalihii maxaan ku irahdaa ay kilomitraad ka dheer soo safray inuu nogu yimiday Puntland iyo sidoo kale walaalihii ayaguna safarka dheer soo galo nogu yimiday Somaliland iyo intii ayagoo mashquul ah oo howle ay ku xandiban yihiin